run ahaantii markii gadaal loo noqdo taariikh ahaan sidaad la socotaan heshiis waxaa jiray 17 September sanadkii hore lagu gaaray waxaa ka horeeyay dabcan doosamareeb 1 2 3 oo dabcan magaalada madaxda galmudug lagu qabtay waxa ugu muhiimsan oo runtii doorashadaas la isku waafaqsanaa waxa weeye inay doorashadu tahay doorasho dadban isla markaasna ayadoo la raacayo dabcan doorashooyinkii hore iyo Soomaaliya dabcan doorashooyinkii hore uga dhici jiray waxa ugu muhiimsan oo la isku hayo waxa weeye waa laba arimood ama aan ilaahdo saddex mid waa mid koowaad waa doorashadu gobolka Gedo oo Jubbaland ka tirsan yaa doorashada ka sameynaya sidee looga sameynaya yay hoos timaada tawa waa mas'alad la isku hayo midda labaad waxay ku saleysan tahay arrimaha gudiga doorashooyinka oo tabaan mucaaradka iyo dawladaha maamul goboleedyada ay dalbadeen in wax laga bedelo maadaama ashkhaas ay ku jiraan lagu tuhmayo inay u shaqeeyaan maaragtay niisa ama tabaan dawladana ay u shaqeeyaan qodobka kale oo ayadana ku dhex jirta wax weey ergada Soomaaliland oo kale yaa magacaabaya waxyaalaha la isku haystay kamid tahay isku soo duuduub tabaan dawladdu run ahaantii tabashooyinkaas waxay ka sameysay inay xaliyaan sida la socotaba waxaa lagu gaaray adigoo 16 February waxaa shiray gudiga tabaan technical ama wasiirada ka socda maamul goboleedyada ee dawladda federaalka go'aan baa isla gaaray waxaa lagu heshiiyay qariidad habka doorashada loo fulinayo laakiin haddana waxaad moodaa run ahaantii waxa mushkilada weyn ee Soomaalida haysta waxa weeye waa laba arimood dhaqanka siyaasadda Soomaalida oo wax ka qaldan yihiin oo ah doorashada dadban hadii la aado kale qof walba wuxuu isleeyahay sidee shaarkaaga doorasho danahaaga ka shaqeyn karsaa si loo helo midalan hadaan idin siiyo waxa suurtagal ah madaxweyne Saciidani oo Puntland ka socda inuu asagu sharaxan yahay ama uu madaxweyne wato madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagoo laftigiisa uu sharaxan yahay doorashada dadban markii la aado dhibaatooyinka ugu daran waxa weeye qof walba wuxuu rabaa shaar asagu u leeyahay in macnaha la tolo intii lagu heshiin lahaa wax la yiraahdo mabaadi' guud isla markaasna la dhihi lahaa mabaadi'daas hal fuliyo taas runtii khilaafka ugu ballaaran uu ka jira midda labaad oo ah dhaqanka siyaasadda Soomaalida oo ah ku saleysan dhaqan aad u dhibaato badan oo ah in la kala adkaado waa dhaqan aad iyo aad u dhib badan dhaqanka siyaasadu tabcan waxa laga sheekay wax la yiraahdo art of possibilities ama sidee la isula saaraadiya wixii suurtagal ah madaxda Soomaaliya tabcan shan bilood ayay heshiiskan isku haystaan sidii loo fulin lahaa dhibaatooyin ayaa ka jira waxaad moodaa marka dadka qaarkoodna inay aaminsan yihiin in xoog wax lagu xaliyo dadna ay qaabilsan ay aaminsan yihiin miiska in la wada fariisto in macnaheeda la wada hadlo Soomaaliya dhaqan bay lehed oo ah 4 sano mar in doorasho la qabto waxa laga marmaan arrinkaas wuxuu keenay nabadgelyo iyo amni siyaasadeed waxa runtii fool xuma ah in muddo shan bilood ay madaxda Soomaalida haysato oo isan wali maaragt ku heshin habki doorashada ama heshiiska doorashada 17 September sidii loo fulin lahaa waxa xal ugu gaari kara laba arimood in la fiiriyo mid waa mid koowaad in la fiiriyo wadanka Soomaaliya dhibaatooyin badan ba haysta dadkii waxay u dhimanayaan cudur la yiraahdo caabuqa ama COVID-19 faqri badan ba jira dad boqolkiiba 70 ardayda macnaha dhalinyaro weey dadka Soomaaliyeed shaqalaan ba hasan ba jirta waxaan la raamaa madaxda Soomaaliyeed inay maskaxdooda ka saaraan danaha shakhsiga oo ay u tanaasulaan wadanka isla markaasna ay u soo jeestaan doorasho lagu heshiis yahay wadanka inay ka dhacdo laba arimooda marka asala oo laga marmaana mid waa mid oo waxa laga marmaana tanaasul in laga sameeyo dawladdu wadanku waa wadan federaala waxa la rabaa maadaama wadanku uu federaal yahay federaalnimada wali ma hirgelin saas darteed Soomaalidu badanaa constitution iyo dawladnimada ma fiiriyaan mar walba dad unbaa wax ku heshiiyay ila 2016 2016 ila iyo hadda mar walba 7 nin baa qol isku xirta waxbay ku heshiiyaan ayadoo qaanuunka iyo baarlamaan iyo system la fiirinayn sida marka lagu heshiiyay kar waxa weeye al muslimiina ala shuruutihim wixii ay ku heshiiyeen oo umada Soomaaliyeed hortooda ay ku saxiixeen inay fuliyaan oo cid walba ay garowsato doorasho dadban hadii la aadaayo wax qaas aniga iyo ah suurtagal ma ah
aan ku kalsoonaado waxa kale laga marmaana tabaan siyaasintu way ka warqabaan madaxweyne xasan sheeq waa madaxweynihii ugu saameyn badnaa doorashada 2016 ka wuxuu la yimid 100 xil dhiban waxa laga marmaana asagoo dad baa jira ayagu salaadii jimcaha u socda doorashada ay dhacday oo kursigoodi laga qaatay saaso dhan ayadoo dhacday xasan sheeq miya la doorto lama dooro marka waxa la rabaa in tabaan naftaadana aad ku kalsoonaatid ilaahayna aad ku kalsoonaatid dadkana aad maaragtay dalka iyo dadkana loo naxo in isla markaasna wada hadal wax lagu qanciyo waxa laga marmaana dadka Soomaaliyeed in la aado dariiqa heshiiska dariiqa walaaltinimada in wiilwaal ba hore wax uga hadlay oo ah anu waan waayo yiri rag walaalo wuxuu ku dhahmo marka madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo mas'uuliyadda koowaad labaad saddexaad asaga iskale wadanka inuu isu keeno madaxdii hore inuu u yeero inuu maaragtay dadka maaragtay kulmiyo maamul goboleedyada khilaaf waa jiri karaa waxyaalo waa jiri karaan laakiin haddana taariikhdu waxay qoreysaa maxamed cabdullaahi farmaajo waa laga maarmaan in la fiiriyo dowladdu dabcan arrimaha amniga arrimaha dhaqaalaha waxyaalo badan bay ka qabatay laakiin hadda sida wax ku socdaan taariikh mugdiya waan ka cabsanahay inuu ka tago madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo taariikh mugdiya inuu ka tagaan ka cabsanahay waxaa laga maarmaan inuu inta isqabto oo uu mar walba talada ah wada tashiga iyo walaaltinimada iyo Soomaalida inuu la isu soo dhaweeyo uu maaragtay xaqeeda u dhaqaaqo dadkana la isu keeno waxa kale oo ceeba madaxweynihii Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliyeed inay leeyihiin anagu isma aamini karna ciidamo Amazon baan aaminayna isma aamini karno xalanaan ku shireyno aawo dhaqankii Soomaaliyeed aawo walaaltinimadii aawo maaragtay in la isu naxariisto waxa laga maarmaan ah Soomaaliya waxay u baahan tahay siyaasad degan amni degan dadka in la isu keeno xoogana in la saaro wada heshiisiin iyo siyaasad is ogol ah oo walaaltinimada wax lagu dhiso.